horta meesha bay ku dambeeyeen haddaanan ilaahay faras khayr qabayn oo dirin horta dagaalku kaya dhacaya iyagana waa la dilay gaalna anigu waxaan leeyahay tigay qadaabti ayaa laamiga la jijiidi doona wallahi baan xididin ku imanay waayo wallahi gartan habar jecel go'aanada la soo saartay wallahi waa mid Soomaaliland burburinaysa waa mid Soomaaliland burburinaysa waa mid dagaalku ka jira waxba may kale hagaajin wallahi ka taa adeero biyanan maalintii ay soo saareen ba aan eeg qofka garxajis baan xanaanta waxaan ku yiri wariyaha garxajis qofka markaad kabaha tolonaysa kabihiisa la eega nimanka aad leedihiin gartay soo gooyeen baanu eegayna bal aqligooda eego guryahoodii eega cadaab baa ka socota gurigoodii nin gurigiisii gubanaya tale ma kuu goynaya mise waa ila gubo ka yeelina anamtala kugu daraya horta go'aankanay soo saareen hadday soo saari lahaayeen maalmihii ganacsatadu ay hadlaysee hore 11kii ogost ka hor macquul buu noqonaa waa lagu kala badbaadi lahaa arulaa reer baa tilbigaan laakiin maanta diig baa yaalla dad baa dhintay nimankii ablaha ka laadeen dhansaha jooga nimankii caruurta xabada madaxa kaga dhuftay inay yaraan iskuulka ayaa jooga allah tacaalo baa la qaxiyey dayo kulanku laga dilay garanaysaa hubkiiba dhan baa la wareejiyey marka sababtan loo leeyahay ninkii hubka dhan wareejiyey oo aan baeeg adigu xusuusaya mas-uuliyadda rada xitaa aan la iska banayn nin wasiraanugu isagu maamuli dowlad ma yaqaano waa gartay xitaa weli alaanka nin korneyla iyo nin kanan ah iyo nin ciidan ah iyo nin wasiira iyo nin xil haya cidna looma casilin cidna sharci lama horkeenin su-aala lasma weydiinin isagiina waa fadhiya ma dhexaata markii dagaalka ukraine bilaabmay ayaa rasiya ayaa rabtay marka miyaa marka baa la gudoomiyaa marka baa tegey ninkii ciidankaa watay wuu dilay ma fahmaysa marka meeshatan dad bayna haynaa ma garanaysaa maamulna garanayn dowladnimana garanayn damiirna lahay oo damiirtoodu garanayn war dadka ka hor dhaqaaqa war dadka weli soo taagan oo indha adag indha adag indha adag ma fahmaysa marka anigu xitaa waxaan garan laayo bal wajigu la hor imanayay wuxuu oolayn doona ninka la doorashan gelaya ninku oolayn doona hubkiibuu wareejiyey hubkiibuu burburiyey calaasqoru ku babanay tukarad buu ka babanay asacano bacsuud somaalila laga qaaday bal muxuu kuwa kale ku geli doonaa politicianka marka sudaarow dadkan isaaq la yidhaahdaa dowladnimadu way kuubsadeen maamul ma yaqaaniin iyagiina waxba iskuma ogola dadkii dowladnimada garanayna way ka hortaagan yihiin dadkii maamulna wuxuu qaban lahaana way ka hortaagan yihiin xaasidnimo iyo cuqdad iyo balaaya ilaahay ku salliday cudur bay qabaan caqlina male muxuu ahaa inla maamulana ma ogola maarata heesta saade calqaade ee tiraahda waraa wada tashano tutaasayno ahaanaysa markaa sundaarow hadalkana waa badiyey laakiin waxaan kugu sheegayaa haddaan ilaahay faras khayr qaba inoo soo dirin dagaalku keeyo jiro mamay wasidatay waynu aragnaatay wixii caqli lagu arkaa mirid baa dusha laga dhayaya qodobadeena waa qodobo dagaalku keeyo inoo horjeedayo waayo nimankii dawada ka baabiyey ayaa la doonaya inay meesha sii fadhiyaan ayaa la doonaya ma la yeelayaa la yeeli maayo السلام عليكم سلطان عليكم السلام ما عليك ديما ها يا رب تعبد ربي هاد قالك وعنك قال لي نمن ما ملكا كترسن هرغيسا او هادلي او يري او خبر شعلا او يري مخابيس لا يرل بانتو
جودي واي يا غاري جينكي دوقيو تايرده للي جين و خما قبه تايرده و رغي دنبي غيستي اي سي فديو سي ساو سو بابو marka maxaad oran lahayd ragal maxabiis la idin leeyay la yeleen inuu baantaa ba tahay waxa kaga baxay aan odon soo baaday degistiyaasha waad baro salaamaya ma sha Allah salaam kan baadina waxa leeyahay ee kullay qofal buba yaani mowqif kiisii aragtida soo hadlaya laakiin dadkaas waxaan isleeyahay yaani wadad propaganda oo baarkii rabaa inay dadku isku sii baabaan rabo fikirkooda kaas baarka maam ege fahan maamulka ka tirsan yihiin baan fuulay ma hash aniga kale oo shacabahoode eenen wax ku leey dhubaanto waynu iskaraynaa waynu wada daaqnaa sida doonaysan ka yelo laay hadda doonaysan ma aha waa maamulki meesh ay u shaqeynaya qaranka ay wada sheeganayay ha inta jirtay aad joogtay nin ninkiisii lahayo leey ninkayga adiga haysa dilmeed aragtay maanta ka horto wado anada guuto si waa waxa waligaa go'sheeka oo barnaamij ugu goobay sheekada duqeyd waxa dhacay ma qofka adiga ay jiro macaafis sala taso waxa uu ku fiican ilaalin lahayd faraxay shaqadaas waa inuu meesha ku dhimir dheereysto sagaaladaas waa in jiidaba jiitaan sabargiis kulli markaan aragay aragtay ka dhigto waa taas waxaan ku qoraya ama waxa uu ku dhinayaa faraxay arinka meel jiidka jira ma aha oo fiican fakarkiis sheebri hayna ma qoyo ee waxa calaada maartay wanaag u keenaya maana oo calaab sii hurnaayo imaanra de mahabis taayay ayo shay rabaan ayaa ka jira garaad jiraayaan ee sii dheer oo qotala ee laakiin waa aragtida de musaddiq oo rabo dadka inuu sii kala qaybiyo maartay xamaasad iyo maartay waxa jirta oo u sii qoyo meesh ku sii joogo taanka baan ka leeyahay ee halka aan hadaan sii jiriyo arwayn kasto aan la yaraa een waxaan mooda taariikhayada ay soo celiyo go'aan isbeddi muqdisho tahay ay inay hargeysa tahay maanta yaan lagu nisaa dhalaabta taasaarowna ay seetelicho een isbeddi isbeddi tii hargeysa ay oo burbu qaray oo duqay tahay loo duqay ayada raayda wallahi waxaan mooda taariikhdii hore inay soo celinayso waqtiga iyo waayo hadda wax kala ayaan daawla hadana ma ay isbeddi hayaa saaray taas aan ka leeyahay waa leeyahay musabbiid ee wanaag uma hayo Soomaaliland ayaashaasna waxaan leeyahay dadka qaranka reer Soomaaliland wadee Soomaaliland intii wada joogtay yaani oo golaha wada joogtay intaas ku haya inta dhuma hadda dadka kalena waa iniga tagaan oo maartay dadin la joogo maanta ama soo noqonayaan ma waxa sano soo socota ugu abti ugu dhaaro inaan dhubaanta soo noqonayn inkaas oo dhibaato ay leedahay dadka dadkii ilaahay askartii mishibay hudkiini mishibay waa weeye waraaqii ma soo oo digaraad la ilaahay jeexin horkeenay maanta inay hor fadhiyo madax iniisi ah allaahayaa waa arki aad u gaabayaan wallahi waa ruta dadkii dhibaatada geystay hadduu waday goobay oo hor fadhiyo meesha wanaag kaaga ma soo socdo wallahi ka dhibaatada ku geystay weena la dhibaatay weena ka qaba sax walaa ha waa lagu maqlayaa waa sax weeye halkaan waa israadaayo hal migrate ku dar feeka taki musabbiis la toortay oo yiri musabbiis markaan la hadlay wada yiri warad meeshaan aan xaq ilaahay la waana soo waa ina baabiinaa marka waxa mudaa kiiba in baarti taagan tahay oo rabo dadkaan inuu baabiyo oo maartay oo yaani u baabiyo maartay oo dadka waxa qabtay oo fadhi marka meeshaan de wax wanaag maantana bisha jawaan la loo jiraa ma jikada laakiin illa kala ilaaliyo maaradii dadka caqliga u saaray ka igala ilaaliya inta qabaailka oo hadda Soomaaliland wada digro oo qol illa kala ilaaliyo si uu u talin laa waa tala aan u soo jeedinayo dadka maaradii deegaanka jecel iyo umada ee kala badbaad sax waa wax jira illa la yahay maanta ma jiro waa sadahan waa u dhimatay ciidan ahaan waa u dhimatay walaal waa hunta marka maxaad oran lahayd isaa magaaladan Hargeysa loo degay ee one way in one way out ka ee reer walba hudheelka lagu sare maanta wuxuu sameeyay waxbu yiri waa shaandaynaya kowdhe mid dib jira oo reer hagara oo reer marqaan ayuu ku bedelay ninkiina qambi iskuul dhexe muu gaarin yacni waa ay soomaad soomaaligtid
هذه تعرف كسرك أو كحيل ما ياو سرتي كدم بيسي جب كان لنا هيري طال أنت أسواق لكن هو حويا ما عنده وتعمل عنده وتروح عندك السرية أوكي يا بي وزارة دي واحد برشة ضيع هذا بكر ما ما أي أي وش كانيا لا أنا ذنب بلا شو قد قايلنا كديش كديش وحاسي يعني قط ما ضد وودت ما ما عربيان يا هالك على قصة بحده واحد ترى ما ما عرفته سلام إن ده أي خدا قص مني ستو على هاي مركا فإن ده على واحد ما أركس أقول لك خدا وكسلام وأقول لك أنتي دكنتها هوار مركا ما أركس كم مرة شيء ما أركس كم مرة تيوا تيوا لنا واستريح إيه واستريح مركا تبكل ما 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 تدور وارم با واحد لوجا ورمي إيه سؤال با سؤال كل لوجا تيجي بلاش ما أنت بديش قالي كم مرة يا رأي تاول حاجة هي طبقة على أما الحوار لو قلت عليه ويلي جابها ما بس برضو أما هالسنين على ده طلعت واحنا واحنا على قصود الجميل اللي على قصود رابطة تك ديجان كم ما تك ديجان كم ما بالكور مركا بوك ديبول ده جت نيك السبعة مصدق إنك السبعة تك جوز كدك تي وسك شقي سريع ب بنت عثمان تعرف بعد اللي هو قصني هذا مش كتير سو ده كم كيلو سو ها يا هاي من بكرة ثم ها بس بكرة مو كانوا بعد شال المركو سلمت كيم دي بقولي لكم أنا حملك ما هنقول وارم أنتوا دوك بريء ما أنت تقولين أبو بس بحاجة أحد بس بحاجة يموت أحد وارم بس ها بيه ودم بدل الدين ولا شيء كم هاي عيال كيس عيال عيال كيس بس توقف حيلة بس كده قطب كيف استوضع يا جماعة وغادي صح مركا وحويا قارين قارين الموتر وقف مع هذا الشيء السنة وصار كل عفرت الطيب ما تبي تدينه يمكنك هذا المشكلة اللي تقولي يا ما الحين ما تبي تدينه نوع إير صارنا إير أنت إير كخجل ومقرن إير أنت أنت إير كخجل أيو أيو ما لحت لما إنه ما شعته بوره أيو كخجل إير طريق ما بوره ما لحت لما ولا بيسر على ورا بوري ولا إير بوري ما شو واحد لو زين كويس كان دونا وهذا مش الجوع موسى مركو كذا دعنا إن كان كا الشيء بهاي الدين كسر الصلاية أيها كلام دكان أيوة إنه مش كتو فهذا دكان إن كان بهاي هو بارودا موسى كذا كان بيشيو سكوا دانية نيت الصحيح كيو تا أيها كذا وما إن لما دمشي تون تمر كا إيه جو كر كر دعاء كذا مركا رجع بوت قال لي بعد جوجا وهالك شيء يصير سوم سوما أنا هذا دم بيدبوه ها دبو هي رأي بس كم قال لك ما بدو ها والله ما أنت بقول درسين كل قولة كمان صباح دم الفرو شاربون ده وشاربون ده بس كسر صوت عطاء إنت أو دنيش كده هيستي لقمة خطبور وراضي له هيستي حتى ما يكفيهن بأقل نجا عين كاسة أياد أياد يا يا أمضوا طيابات عنو شيء ترى ترش عنا ورش عنا وحلا بعيدا وحلا جات شيء ورش عنا ورد كده مو على سوسة وحياب مو يعني والواحد كيف عشان كوش عطالة الاسم ويديني يا الاسم ويديني مركا حوار جعلت مرمر وقوص له وقسيال بها ما عنده شكل توقف تنقل يسوق عتين أي مالي جوكسرين كان جبت حين نبيه وانك ميت كنت خلعي ها ايه ويري هادو سيقوا هادو سيقوا انا ما كنت اتاسيو غاري والله هادو دي مرة هادو سيقوا غاري دي لوحلي ولوحلي يالي واي هلان دي غاري مدى كاري والله كرا درني الهي نو نو غاري بدالي غيسو والله كرا درني الهي دي وحو بقيم بي هاي والله قطة لك وحا ايه سمعيني وحن هادان خوش يقوم مقالة دابتي انكو فانسي افر تكوني مسدح مقاله او هبرج على بك حيته كان حكي سدو ستلايت كو قبطي دوقشي كاريقه دولديده يالا حدي ان كوي ودي ها ايه كو جوغي ايه كو سدوري اني ولا شقيني ها وكا
iyagoo ba inta rejim kan u baa u baashay sax soo sumaad laga qabta ha adna jaas ka soo wad sax oo kula wadaayna dad halka ma ku dugnaa ma sha Allah ma sha Allah ilaahay khayr qasi dadka jamaa waane dadka aqla jeeshii waadi sax ay maal wax digan sax suudaki cadduulana dawladkii san hoos ma badalana in xal aan u soo saaray war waa iska wadilay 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 cadduulana sidii loogu soo baxay war wadilay wadilay kana tagaa kayri wadaa suugayna waa mahbuurti oo hoos jooga waa wadilay wadilay yaa sadawa amanaya wadilay waay yaa wadilay lati dilay liya malal kuba waa arabta deenkooda dibnihii loo baan galo way dadubise yaa wadaa hadda garan waydo dadka akala la kaaw laga eeytaa siday wax u sameysanayaan ayaan leeytaa waarun ama garan lama ugu yara qashaan qashaan waxay karo waxaan garanayna Soomaalida halka ku saacta ma jirtay haa balaanagana loo soo dhiibay marka qasha la qabtay ba ciisaana hay noobina way way aad baad u maasan tayrti yaa aad baad u maasan waxa uu cabanayaa oo maartay laga cadaa lagu cadaabay haa iyo dukiisa haa marka waxa weeye waxaan maanta ku soo gabagabeynaa labada maxaabiista maxaabiista maskaxda laga haysto ee Hargeysa xasood noo degan iyo maxaabiista harti haysta dagaalka lagu qortay mid dagaal baba lagu qabta ayaa dagaal Halo? Sultan, waa ku salaamay. Waa ka qaaday waran. Nawada aad tii fiican tahay. Haa, waa aaladii baad dhex fadhiday. Aadi aad, aadi aad, adigii iyo dhammaan dhageystayaasha qiimaha iyo qayaha leh waa salaamayaa abdi. Haye. Waa nin dul bahanto oo reer Koonfur. Waa garta mashaa. Ku dhashay oo warbo ku korayo. Laakiin hadda intii muddo soo joogay ee dhulkii iyo buu hoogle sax wadaad wado abtiyo qodobka aad ka hadlaysay horta ninkii hore waa ku raacsanahay waa runo waa inuu qofku dhageysanayo oo la socday barnaamijkii uu maaragtay ka hadlaa waxa laga hadlayaa duu ilaado ku dhameeyay hadda kadib sax insha Allah warka abtiyo maxaabiista qodobka bal waxa looga jeeday suulta ee waliba nimanka yiri waa habar jecelay ogow aad iyo aad waan la socday kulligood mid baan u dhageystay oo la socday idaacaddaadana in muddo ah waa la socday marka midna maxaabiintaasan ka oranaya midna habar jeclaan ka oranaya mid maxaabiistaasan ka oranaya oo ninka generaalka Bootaan waxaan hubaa markaan psychology-giisa eegay iyo xaaladda meesha taagan hadii maanta la soo daayo oo bilaa shuruud lagu soo daayo wallahi sidii uu ordayay intuu moosabixii u tago iyuu ka dhigayaa taliyaha oo oranaya orodo markaasu bartii haddana soo fadhiisanaya waa imtixaanka iyo masiibada taagan in arkay waana kuu daliilinayaa waxba daliilisaa ee Sultan gabadhii ma garan nimca degan ahayd ee gabadhii uu dhalay Muuse Biix burco ka soo eriyatay ee muddada dhan ka qaylinaysay ee nafta u keenay inay daba galeen waa tii ka soo carartay ee ka qaylitay mar alla markii dagaalku dhacay ee laga soo baxay meeshiina waa tii isrogtay hadda qoriga la taagan oo goole waxbaan dagaalamaya iyadoo arkaysay dulmigii lagu sameeyay iyo dhibaatadii taagnay sax macnaha caadifad baa jirta aan baxaynin oo dheeraatay Bootaanka laftiisa wuu arkayay ilaan waa nin sarkaal ah oo general oo intaa ciidan soo ahaa meeshan waxa ka socda wuu la socday in meesha laga guurayo in booliska uu Muuse ku socdo waxaan aaminsanahay inuu ahaa ninka hortaagan in meesha laga baxo
oo laga guuro dib loo noqdo oo booliska uu watay Muuse Biixi oo inuu buurta la aado ciidankiisa wuxuu uga soo horjeedayna ma aha naxariis uu hayo ciidanka buurta galay iyo qoladaas iyo inuu maaragtay tan wuxuu rabaa in halka lagu jiro oo dagaalkaas aan madaxa iyo minjaha lahayn ee cadawtinimada ah oo aan wax horumar samaynaynin xitaa haddii aanay qofka caadifad ku jirin suldaan waxa weeye oo uu sarkaal yahay dee xaqiiqdii buu arkaa sideed bilood inaanay hal mitir hore u socon mitir ay dib u soo noqdaan mooyaane ciidanka moralkiisa sii yaraanaya ciidankan aan israbin inay dagaalka sii ku sii wada galaan waxa weeye isku dhex dileen hadee suldaan oo miyay macquul tahay inuu bil caqal yahay oo waxaa arkayay oo aanu arkayn waxaas macquul maaha wuu fahmayay wuu arkayay khibrad buu leeyahay inuu iskaga taga yahay marka problem kale jira dee marka oo meesha keenaya waxa weeye isagaa rabay inuu joogo isagoo og in ciidankii baxayaan oo ay habeenkii sii baxayaan ileen maraaga iyo boojacad waxba isuma jiraan way isu muuqdaan waa run habeennimo nalalka shidan ee sii dhaqaaqaya iyo boorka kacaya iyo ciidanka sii socda wuu arkaa sax waaba talihii aaga oo dhan wuxuu ogeyno wuu hurday dadkana odhanaya waxa weeye caqligeennana way ku ciyaarayaan caqligiisana way ku ciyaarayaan nin ku tala galay buu ahaa nacam ee ciladan maba ahayn ba cilad muuse leeyahay sax taa waa taa muusena waxa weeye waa la iska eedaynayaaye fursadda waxaa siiyey system marka uu jiro hadda gaadhigii aad sheegtay oo kale tusaale ahaan gaadhiga breeg waxaa loogu sameeyey in lagu joojiyo sax maamul walba wuxuu leeyahay suldaan dee breeg joojiya sax ilaan haddii hal nin xukunka loo dhibo usuu doono ka yeelo macquul maaha nacam waxaa joojinaya guurti baa joojinaysa baarlamaan baa joojinaya maxkamad baa joojinaya wixii oo dhan baa failgaroobay system hoosta ka dhintay oo ka baaba'ay oon kontrool lahayn yaa loo dhiibay ninkan oo uu qabsaday sax marka haddaan qofkii cid qabanaysa iyo cid kontaroolaysa iyo cid joojinaysa aanay jirin dee waa la quman tahay wuxuu sameeya waxa hoostaaganin ay u sabcinayaan nacam marka meeshan meel waxay tahay la isku danaysanayay muusena dantiisa watay habar jeclataan gooni u leeyahayna waxa weeye ay iyaduna danteeda la wadatay aan laakiin danteeda ahayn waxa dantayda ah reerkaygii iyo degaankaygoo baabaay baa iidana uma aha laakiin iyaga waxaa kala xun inay dad kale ay horumar helaan inay dad kale dhibaatoodaan su-aal baan ku weydiinaya anigu waxaan anigu aaminsanahay maanta sax haddii wax kuu kordhaan inay aniga waxii kordheen boqolkiiba boqol booyada biyada kaasoo rartaya oo reerka usoo raraya gaadiyaal briis oo abaari ku dhacday ii soo rartaya laakiinse laba qaawani isma qaada soomaad maqal bal adigoo baabaayoonoo baabaayo maxaynu laba ninoo qaawan baynu nahay maxaynu istaraynaa maxaa iskeeda abaartii ugu dambeysay ee sanad ka hor anigu ogos baan ka soo noqday bu waan ogaa waa tii garas inaad soofe uu lahaa hala daaqo lalday wenwer bay joogeen soo ma ogi annaga raaskaygaaba joogay ilaa boosaaso u daldalay waa tii nin lagu dilay mar qolo aana u socotay ay nin ku dileen habar jeclaa wunuud agteeda iyo nin barkado in abtigiisoo la joogayo waa lagu kacay oo waa la raadiyey oo qarariyeyo dadkii kaleo dhanna waxaa la yidhi ha dhaqaaqina qof idin taaban kara ma leh sidii bay ku nagaadeen marka waa dad isu baahan laakiin dantoodiiba waxaa ka lumisay inay xisaabtamaan hadda aaladaadan muddadaasaan dhegaysanayay dadka u badaniba habar jeclo maaha dhegaysta way kootarabaan bay ku dhegaystaan oo kula maarag haya kootarabaan bay ku dhegaystaan fikira maalin dhaweyto maalin dhaweyto oo qurulugu halka habrahesha horfadhi agtiisa ay faadfaadheen sulamadow oo la doonayay dagaal lagoo wanigii joojiyey waa runta soo ma ogid waa runta waa ogahay dhulbahantaanu la hadalay jooga baanu nimankana waxaanu woon meeshana faadfaadhanaysaan dagaalkan laga soo taransifeer garanaya goojacadde
تجاهن بال الدور إيه قلوب أنت عقلي ما أنت أقول عقلي بدني ولا جاي أنت نرقي وحكي لي إنه تجاهن تجاهن كوكلو أو بيلاس كلام رجيم بيلا تكلمه رجيم تبا يسرير هيري سرقة ويكديدين مركاو حلو بهي هي إيه إن عقلك هبرج على عقلك تور يا ورجل بهانته محو إجوتها وحن كوت مويان والسؤال والسؤال سأبهن إني سويديان اسمه ويدين يا ويا وعين بحيسة أو وها هرج علي بيجي نسجع عشان شيره أو نيبر كحارية أو نيبر مر بس الله وحده سليمان يهود لي رادو إيه إنا كاهن أو سيدو ليك وعبي قلبي جي مدوان محاني راه داعي محاني راه داعي محاني راه داعي أنتوي محاني راه داعي أيه دبص دارين المدة دي أفريقيا تبي شركة إيه مكفيوش هاي لو بابي تيوكا والله هو مشكلة إنكار كويسي كويسي جامعة دا إنجليز كي يملا البكر التاني كي أو سيدا سيدا لو دبديت كي سيدا لو دبديت أي غرار حيا هذه والله وأيام در سلطان وأيام در مركا نسود عي إنكار بان نقول دعي إن نص واحد نقول دعي واحد لا يراه ده إنكار أنا كذا قال لي دول بهانتي ي يهبر يونس يا نقول دعي لا بد إنكاره لا بد إنه واحد نجتش عليهم والله ما شفت نفسي ومرة إيه ده جيسو بين كوشي جماعي نك هبر يونس هدي لا يراه ده نكاسو هبر جل ديفايسن مركبو والله يهدو واحد كله وياك بيسوي بني isagana ilaahay wuxuu daba dhiga ka habeer iyo sunu eego ka dul baante waa la mid hadiya marka ilaahay bulunteen ay soo hadeeyo kooba dhaha nagala shaqeeya dadnimada iyo deriska ayaanu ka shaqeynaynaano nin aanu u joojinayno iyo dawlad aanu u joojinaynaana ma jirto wax laan la yiraahdo ma jirto ogow beeray si yimi bay nahay deegaankiini waa haystaan أما أنا واحد كنتر صنع أما ما من ماشي نبات كتشوغو هنا إنه نبات هو ذا النار أنت أسمان أنا بدي شيء هذه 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 تعمل كي يقول أنا يا مالين تي وحائمين تريشن هي طبعا عند ما يدل برعكي ما زمو من تبر ورا من كر ورا من بريس ورا من تليد ورا every day وحي واكي جوكس دي سوق اللي جسوا قال تجرين وين تجي وسوا أركي وسوق هبر جعل. أوكا. فنش. أنا سنتظر دي حتى أرن ما يان ور ومدي وإحنا جاي بسنة سلم وحنا قلب بيتنا جماعة. والله كوي إيد بروريني. سكوي إيد بروريني إيدي ما أنت إيد سكوي بروريني. إيد. آه. يلا هاو ما حد جسم بيجرو شيء نرجع ما يبسم. آه. لكن ولي ما موجنا يانجرين ديري. ماي مقالة ده أبتي أبتي واحد واحد أبتي واحد كوش يجي سوشيال ميديا ما هي مقالة ده هرجيس الله يا صوم هذا. ها. هدي الله يرى الصوت أيه نلودي. ها. هذه آه. هل كسر سياسيين تي جرح سجي يا محمد يا فلسطين هل كسر ملوك طليا. وحيل. هل كسر آيس كريم كلو دوقة. والله كتب بال. واحد دكان كي يكسر. وأنا ما كان لدي يونايتد نيشن بانو هبر يونس جرح سبع كسر ردينا بور. iyaga gurgoodi oo loliye aqli gaab ka sheegay aad iyo aad bal way badbaadiyeen hadda iska aamus lahayeen muus iyo xukuumadii suulkay sii geeli lahayd darbay saareen waa sonay kule qof dhimanaya baad oxygen ku xidhay ka war oxygen bay ku xidhay soo kaca debbalek culkoodi iyo calaawoodi bay sii huriyeen oo ay sii noqday aad baad afti maasantay aad آدي آد أبتي إلهي خير يا أجري حسنا آمين جد جيد وأنتو عيننا ورابر جعلوي ورابر جعلوي سيدة يسود آما أيامي يروان لي هذي جري اسمه مركي هذا الأيام لكن مركي دمبا أفير صهي ومبارا وغالي سيدة أدو بادو وغاتي هاي الور مشكلة دو بحال كان يكسع وطادت كان عبو والله موسى بر مشكلة دمبا والله آه آد بادو تو مازد آدي آد وكسلام ما شاء الله ما شاء الله ساكن انت سنكسو قبل ان نسيه نبت جلي سرقنا